geeridi naxdinta lahayd ee ku timi inankii Cabdinaasir Muuse Dahabli ee magaalada Muqdisho sida foosh xun ee xamaqnimada loogu dilay kaasoo aan oran karayno waa Jamaal Khashoggi tagay ee Soomaalida sidii ninkii Turkiga lagu qashay ee saxafiga ahaado kale ayaa ninkii magaalada Muqdisho lagu qashay marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii aabihii iyo hooyadii iyo ooradiisii iyo ubadkii uu ka tagay marxuumkaasi iyo guud ahaan ummadda reer Soomaaliyeen waxaan leeyahay dhammaanteen bay ilaahay samariyay maalay naga siiyo marka xiga geerida foosh xun ee jariimada ah waxa weeyaan marka laga hadlayo sharciga dambi caalami ah dambiga caalamigiina xuduud gaar ah oo lagu qaadi karo ma leh xilli gaar oo la qaadana ma leh meel kasta oo adduunyada dambiga maxkamadiisa waa lagu qaadi karaa xilli kastana waa la soo oogi karaa waxaa la yidhaahdaa international criminal waa dambi caalami ah xeerarka caalamiga ah international law-gaana qoraya waxaan u soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Soomaaliyeen ee ku kala nool adduunyada dacaladeed oo dhan inay dacwad ka soo oogaan waddamada ay joogaan haddii ay tahay Ameerika iyo haddii ay tahay Yurub iyo haddii ay tahay Australia iyo haddii ay tahay Afrika iyo haddii ay tahay Eeshiya iyo meel kasta oo uu ka taagan yahay calan lagu daneeyo xuquuqda bini'aadamka waa in dacwad caalami ah la soo oogaa oo kiiska ku saabsan waayo dowladda Muqdisho ee falka quraacni ka dhacay meesha ay tidhaa naga maamula laguma qarsoonaan karo siday u dhaqantay baan lagu kalsoonaan karin siday wuxu maamushay baan lagu kalsoonaan karin siday u hadashay baan lagu kalsoonaan karin cadaalad lama taqaano cadaalada ka filmayno adduunyada oo dhan waan kiiska lagu qaadaa marka xiga inamada shaqaalaha ee Iran ka la mid ah ee iyana xidhxilan waxaan adduunyada ogeysiinaynaa inay la mid yihiin inaan ka la qasay xaaladooda nabadgelyo ee badqabka jireed iyo maskaxeedna adduunyadu ay ka warhayso jaaliyadaha reer Soomaaliyeen iyo xukuumadana waxaan u soo jeedinayaa in inamada warkooda dunida oo dhan la gaarsiiyo si loo badbaadiyo waayo inamadaas waxay u baahan yihiin badbaado intaa haddaan marxuumka ku dhaafo ma aha qofkii koobaad ee reer Soomaaliyeen ee madaxa ee mutacallina ee aan wax dambi lahayn ee si xaq darro iyo kibir Muqdisho loogu dilo inta aan garanayo ilaa 2,000 iyo 900 qofba magaalada Muqdisho loogu dilay waxaan xusayaa ilaahay naxariistii tanaa siiyay in loona jiray General Yusuf Talan oo ka mid ahaa generaladii hore ee mutacallimiinta ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo waliba dowladda ay carto la shaqeynaya galab lagu dilay Muqdisho ilaa maanta General Yusuf Talan Cabdi Xamiis kama weydiin waxa ku xogeyn in loona jiray General Farelle oo ahaa ciidamadii nabad sugudda Soomaaliya Soomaaliyeen ka ahaan jiray hoggaanka CID-da ninkaasoo ahaa nin khabiir ah oo nabad sugudda ku caan ahaa Muqdisho si badheer loogu dilay ilaa maanta Cabdi Xamiis kama weydiin waxa ku xigay oo iyana Muqdisho si axmaqnimo loogu dilay nin kale oo general ahaa oo mutacallin ahaa oo hoggaanka arrimaha dibadda ciidanka Soomaalida oo dhan haysan jiray oo isagoo xildhibaan Axmed lagu dilay oo loo oran jiray General Maxamed Maxamud Xayd Xayd ilaa maanta waxba lagama hayo warkiisii waxa ka mid ahaa dadka axmaqnimada lagu dilay Ambassador Yusuf Tirir ilaa uu naxaristay oo ahaa safiiradii hore dowladda Soomaaliya arda sababa mar safiir Soomaaliya uu ahaa dowladda Muqdisho xildhibaan ka ahaa statementkii laga bixiyay wuxuu ahaa laba gaadhi oo staffiye baa kala shakiyay intaasaa ninkaa laga sheegay odayga ah had cad baa madaxtooyada agtida lagu dilay casar Ramadaan ilaa maanta uu soo socda waxaynu ognahay ilaahay naxariistii tanaa siiye fanaanada caanka ahayd Saadac la warsamay iyana saasoo kale loo dilay intaaba waxa ka axmaqsanaa oo ka argagax badnaa dilkii loo geystay kaaligihii maxkamadda sare ee Soomaaliya
oo aan reer Soomaaliyeen oo loon jiray Mursal Umar Mursal inaan ay qol ku wada jireen baad dilay oo axmaqnimo ku dilay dilku wuu dhacaa laakiin wax la yaab leh markii ay saxaafada soo gashay inankii dilka dilay la soo qabal maayo oo waxa uu adeer Xasan Cabdi Khayre ee meel walba laga qayliyay ayaa habeenkii dambe waxa TV-da la soo galiyay ninkii wax dilay oo qol fadhiyo qurux badan fadhiyay isagoo xaragoonaya oo macawis qurux badan iyo garan cad xidhan oo ninkii taliya qaybta banaadir ahaana barbar fadhiyo oo saxaafadda la hadlaya oo leh anigaa dilay helay cafiyo wax ka tirada kumay xidhnayn askari reereeraha kama xigin dee saxaafaddu inay imika waa geli karaysaa YouTube-ka inankiina sidii baa lagu sii dayay marka meesha Muqdisho la yidhaah xasuuqa reer Soomaaliyeen ka gaadhay ee ilaa General Cayneed Maxamed Cayneed shaqo guule dilkiisii ka soo bilaabmayay ee ilaa iyo haddii lagu roonayay xeebta Tifiri ragii lagu laayay ay ku jireen ilaahay unbay u tirsan yihiin waxaan u leenahay reer Muqdisho dadka shacabiga ama ahay dadka xukuumadda sheeganaya inanka meedkiisa iska soo dira dadkii qoyskiisa ahaa astaane innamada aaxirateen ee xaqdarada ku xidhanina wuxuun bay la mid yihiin ee xaqdarada ku qalateen adduunyadaana ugu gudbinayna magacyadooda iyo faahfaahintooda dadkii Muqdisho inuu rajo ka qabeyna waxaan leeyahay quraantay ku quuso wallahi ninkii tagobaysaa sunba lagu daldali doona ama xadhigga moobilka aad ku dabaysataa lagu daldalo ama ka laptopka aad ku taatargareysataa lagu daldalo Muqdisho daldalaad un baa inoo taala waagii aynu dowladda wada lahayn waxa laynoogu heesi jiray sabadiid oo dabin baa ku xulay lagu dili doono danaysta duugaag waa dili daldalaad aan daawo lahayn ayaan dhawaadna ninkaan halka ka wada hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kiina lahaa Soomaaliland weyn la ciitiya sawkiin koobad lama ciitin Soomaata ciitintii arkay maysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ruuxa ay baa ciitintii waxaad ciitin karaa sabab ciitii waxaan ku leenahay godobteeda waa ku goognahay dadkana lama wada ciitin karo laakiin adiga taladaadi way la soo gaadhay dhinaca kale waxa xilwaanka ka hadlay heshiiskii ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen shalay ahaa inay kala saxdeen dowladaha Turkiga Soomaaliya ee isagoo sheegay in heshiiskaas haba yaraatay aan wax shaqo ku lahayn dhulka Soomaaliland iyo badiisa heshiiska shalay la yidhi wax laga ansixiyay Muqdisho ee la yidhi dowladda Turkiga lala galay marka hore heshiiskaas inaga ma qosayo dowladda Turkiga qarniyadii 15aad iyo 14aad inagoon xamrayso qoolinba ayay wada xajoon jirnay Turkigu barbaray seelac iyo heer buu ila joog jirnay wada xajood bayna dhaxmari jiray intan dowladaha casriga ah la sameeyayna way isla qalnaayo daarkii sabab safarad baa waa waxa ay xamrayo Turkigu wada galay inaga ma qosayo waxaan soo jeedinayaa shalay madaxweynuhu arinta uu ka hadlay inaanayna qusaynin saxba yahay laakiin waxaan leeyahay madaxweyne kuma fila kol hadii labadoodii kole ee la isukan keenay geelkiiska waxaan saxiyeen waxaan soo jeedin lahaa inaad labada kole ee wakiilada iyo guurtada Soomaaliland aad ka dalbato fadhi wada jira labada kole baarlamaanka Soomaaliland ay soo saaraan qaraar ay ku cadeynayaan inaan heshiiskaas inaga ina qusaynin waxa la wax inaga galay ma jiraan dowladda xamarna badeena ma iman karto Turkiguna inaga ina ma iman karo qodobkaana intaasan ku dhaafaya qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye xaaladaha isbedbedelaya ama badle ama hawle ama siyaasad le Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaya maanta xaaladu dad meel adag bay maraysaa waxay magaalka loo dhaafaa ee hadalka iyo adeel ku rooyahay dowladasiyada loo dhaafaa waxa weeyaan deen gacanta la isula tago waxaan odhan lahaa shacabka reer Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland baa arintaa weli ka diyaar garoobeen siyaasadu kaftan malay maanta nimankaasi wax dagaal ah oo xaqooda la hadhayaan ma jirto inayna soo weeraraan u baxday de weerarkooda waa in loo diyaar garoobaa madaxweynaha waxaan odhan lahaa xeerkii ciidanka military-ga aan waan saxnay uu ku soo gudbayay xeerka hirgali qodobadiisa qodobka kamid ah ee aan ku xasuusinayaa waxa weeye qodob oo dhan ayaa waa in la sameeyaa golihii difaaca qaranka
وين لصمية وين الدنيا دخلوا فيس لقلا شعب كوين موبلاسيشن لغو صمية نمان كهوا صورنا هاي اللي تير جروبو واحد صمار دخو مع ما هذا هذا اللي سيره هذا تبل ما سيد انت تسوق من سواح يربك هاري واحد هو اكتر حيوان لك ساعد عطا نو مقطع ان مقدشك انت اللي سويت تجيو واحد لنا ينفر دخل دخو قبل اللي اللي تير جروبو قطب خلابات وعي جلين تشعب جه آدي آدي آد بانو للسنعي أنا جهبين يوم مالي تعايدا حمر يه بورو بقاندة ده يسوق عنده بورو بقاندة ده نيم يسوق عنده واجي زولتن مقارصار خايا حمر شبوت لقوه دودي خلاص يوم هرجي سه تيجي تي في جوا عكب بعشرين هسه يه برمامشيو شبوت قاعس كتكتي برمامشي قاره أي هبين كي عصر كي صبح يبي بيحشري إذا عدى برجع وحه وقام يجي وسارته نكون وسير كه على محمد ورعته إلا تبوت أكتر ضم خروف ولا خرك بقى سداه سو سيدين أيه أدوية دون أي مخوا بور بقاندو تقال خوجو إنه لقشرة واتقال خبر بقاندا ده وحلا يا حكي نوال لجهرته حكي نوال لجهرته وعجلين تهلا الله بنلابو قبلة ذي دقموي كوفود هالوضرو dadka halka wacyi galiyo oo fuud kala qurbajooga waa in loo daraayo kale la abaabula shacabiga xisbiyada iyo ururada waa in loo yeeraayo wax la weydiiyo la isku duuba wacyi galintu way naga liidtaa wacyi galintaana waxaan oran lahaa waa in xaqeedna laban laban